maxay uga soo qayb geli waayeen deegaamada kale ee Soomaaliland shirkii lagu soo xiray maanta magaalada Burco? Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku guuleysatay inay go'doomiso shirkaasi oo aanay ka soo qayb gelin cuqaasha Soomaaliland. Ma ogtahay in shirka kan dhammaan madax dhaqameedka Soomaaliland lagu soo casumay oo ay ku gacan saydeen? Maxay tahay sababtii uu uga qayb galay suldaanka deegaamada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo koox uu hoggaaminaya? Saamayn ma ku yeelan karaan 7 qodob ee shirkaasi ka soo baxay iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliland iyo waddada ay waqtigan xaadirka ku safrayso? Waxaynu warbixinteenna ku falaqayn doonaa 4 qodob oo shirkaasi ku aadan, fahamkooduna uu ku yar yahay dadka reer Soomaaliland. Shirka ugu soo gebagabeeyay mid ka mid ah deegaamada Soomaaliland magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa aan ka soo qayb gelin dhammaan madax dhaqameedka deegaamada kale ee Soomaaliland, iyagoo casumaad rasmi ah ka helay madax dhaqameedka shirkaasi hoggaaminayay hase ahaatee ku gacan saydhay. Sababihii ay cuqaashaasi ugu gacan saydheen oo ay ilo xogogaali nagu soo simeen ayaa waxay ahaayeen shirkaasi inaanu ahayn mid ay ka tashi deegaan gaari uu samaysanayo, hase ahaatee uu ahaa shir siyaasadeed oo looga arrinsanayo wejiga siyaasadeed ee waqtigan xaadirka ah ay Soomaaliland ku jirto. Iyadoo cuqaasha iyo siyaasaduna ay kala madax bannaan yihiin, inkastoo ay muddooyinkii dambe isku dhex milmeen Soomaaliland gudaheeda, gobolka Sool, bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaag, gobolka Awdal ayaan haba yaraatee ka soo qayb gelin shirkaasi, waxaana ay ka haysteen casumaad rasmi ah. Waxa ay saluugeen sida ay ilo xogogaali nagu soo simeen waddadii iyo wejigii uu ku socday shirkaasi oo ahaa mid siyaasadaysan. Suldaanka guud ee deegaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka soo qayb galay ayaa waxaa loo macneysan karaayay tagistiisa shirkaasi inay ahayd mid mucaaradada isaga iyo madaxweyne Biixi u dhaxaysa ka turjumaysa, oo aanu ku metelayn deegaanka uu suldaanka u yahay, taasi oo ay si weyn uga foolmadoobayeen marka loo eego falcelinta ay ka sameynayeen tagista iyo ka qaybgelista shirka Burco ku soo gebagabeeyay. Go'aamada shirkan ka soo baxay ayaa xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliland waxa ay sheegayaan inaanay wax saameyn yeelanayn maadaama oo deegaamada kale ee Soomaaliland aanay ka soo qayb gelin. Xukuumadda madaxweyne Biixi oo fahantay shirka kan inay dabada ka riixayaan hoggaamiyeyaasha mucaaradku ayaa go'doomisay. Waxaana cuqaasha kale iyo madax dhaqameedka kale ee deegaamada kale oo aan mucaarad ahayn ay fahansiisay inaanay ka qayb gelin, waana sababta ka dambaysa shirkaasi inuu deegaan keliya ku koobnaado oo ay deegaamada kale ku gacan saydhaan ee Soomaaliland. Qodobada iyo warmurtiyeedka ka soo baxay ayaa ahaa mid aan cusbayn, waxaana ay ka dhex muuqanaysay weerihii ay xisbiyada mucaaradku horey ugu dhawaaqi jireen. Waxaana ugu miisaan weynaa deegaamada iyada doorasho kama qabsoomayso haddii la gaadho 13 Noofeembar oo aan heshiis xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu wada gaarin. Qodobkan oo ahaa kan ugu miisaanka badan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Burco ayaa waxaa suurtagalnimadiisa kusoo koobaya deegaan meel khaas ku ahay Soomaaliland inaanu jirin dadku ay isku dhex jiraan. Waxaana shirkaasi uu maalintii 3-aad ku soo gebagabeeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer isaga oo cuqaashii la casumay deegaamada kale ee Soomaaliland aanay ka soo qayb gelin ee ku gacan saydeen. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. La soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.